Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa maama Soomaali, bulshooyinka Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Asxaabtayda YouTube iyo internetka cusubba soo dhowaada. Please subscribe and like, saar iyo share. Videoyadooda waxa ay ku saabsan yihiin sida u badan motivation iyo qofka bini'aadmiga ah in uu noloshiisa wax alla wuxuu ku fakaro ilaahay hadduu la tala saarto u gaari doono. Waxaan maanta idin galabta idinla wadaagayaa sheeko ku saabsan aniga. Sheekadayda waxaan idinla wadaagayaa magaalada Nairobi, waxaan imid December 1994. Marka aan imid ma aan wadanin $1 oo lacag, mana aan wadanin laba sad oo dhar ah, mana aan wadanin qof aan sugahayo oo isoo caawinahaya ilaahay subxaanahu watacaala ma ogee, ma uusan jir. Eraboorka diyaarad qaad u soo keentay inaanu ilmaadeernahay magaalada Baardheere ayaa gabaraanu ilmaadeernahay allah u naxariistay oo weydiistay inay isoo saarto. Diyaaradda isoo saareen Nairobi baan imid, Wilson Airport ayaa laygu qabsaday. Dhalinyaro Muqdisho ka timid anigoo fadhiya ayaa horay isoo kaxaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaa i tiri markay dadkii booqi badnaa yimid Kenyatigii meesha ay fariisiyeen ayay isoo qaadeen, islay bay i keeneen. Waxa aan raadiyay gabar aan ilma ina adeerka iyo ina abtuda ay dhaleen oo magaalada deganay, iyada ayaan la seexanayay qol iyada iyo caruurteedu ay jiifaan. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa gabadhaa. Waqti yar waxa aan bilaabay ujeedada aan Nairobi u imid waxa ay ahayd go'aankaygii ahaa aan burco ugu la soo dhashay oo ahaa inaan ka baxo Afrika oo nolosha adag reerkaygu. Waxa ay ka qaxeen magaalada Muqdisho, waxaan deganay 91 magaalada Muqdisho, waxaan arkay Muqdisho waqti fara badan ilaa meeshaasa kusoo koro garanayna macal aabahay, macal hooyaday, macal walaalahay, familigeen. Walaal reerkay aabahay waa dhintay, walaalahay qaar waa dhinteen, walaalahay waxaan isku soo harnay. Family 10 dumar oo is dhalay iyo wiil yar walaalkay, aniga naftayda wiilashay qaarna waa dhinteen, midna walaalayga reebto. Meel loo noqonaya ma jirto. Markaan ka imid Burcon, imid magaalada Baardheerna, waxaan u imid reerkaygii oo noloshooda ay aad u baaba'san tahay. Inaan business ka furo Baardheere wax isku keeno ayaan isku day. Maqaaxi baan ka furay UN-ki markay baxaysana, de meesha businesski uu socon waayo. Waan arkay inaan waxba kala soconin. Saasaan diyaaradda go'aansaday inaan ku soo raaco. Ilaahay baan soo tala saartay. Waxaan watay isku kalsooni aan isku kalsoonahay iyo inaan ilaahay ku kalsoonahay. Calool adeeg waa ilaahay u heshiisa. Waqtiyar isla markiiba waxaan bilaabay inaan arjiyo wiil hadda dalka Kanada jooga, I think inuu degan yahay Thunder Bay. Maxay ahaytoy wiilka edda aad iyo aad baad umahadsantay oo marka ahaa 18 jir oo isaguna Kanada usoo socday, ayaa araaji oo studentinimo Kanada ku qaadatoon isagana family un edo qara edayna adeer saddexaad meelahaasaan u ahay ayaa i qori jiray applicationada. Anuu ma garanayna noqotay Ingiliishka safaarad kasta oo ku taala Nairobi, including Australia, New Zealand, Sweden, waxaa noqotay application aan dhibkayga uga waramay. Safaarada la isoo jawaaba ma garanayo luqadda ma aqaan, haddana qof i akhriya waa inaan raadi. Haddaan tago marmar safaarad imaan tagaa waa la ii yeeraa luqadda ma garanayo, turjubaan ma wato. Adigu Nairobi wax aan joogay 95, waxaan joogay muddo waxaan deganaa 4-3 bilood baan gabadhi la deganaa. 3 bilood kadib waxaan isku dayay inaan meel degoon shaqa iyo wax raadiyo. Nairobi waa meel aad u qaali, waa meel markaas Soomaalidu aad u joogto 95, waa meel haddaanad lacag haysan meelaad saxataba aanad ka helayn, nolosha aad u adag tahay gabar markaa. Waan fiiriyay Nairobi
waxaan arkay nairobi nolosheeda inaanay ahayn noloshee aanay iga suurtagalayn inaan halkaan u socday. Dadka baan warwareystay, waxaa ii sheegay bambas xoriya ku yaalla utango in laga qaadayo dadka, iyo xoriya halkaa ku yaalla banaadiro la dhahayo. Bes waxaan soo raacay gabar aan eedo oo gabar aan inaabtada dhasho bambasa usoo socota ayaan isa soo raacnay. Faamili ay qaraabo yihiinoo magaalada bambasa degan ayaanu kusoo degnay. Dhowr ishaan la joogay, waan kasoo tegay. Dad aan qaraabanaho waxaan soo raaday degan utango. Utangan uga imid gabdho, haddana utanga nolosha wixii baan firfiiriyey. Magaalada bambaso ayaan soo aaday, marka waa inaan shaqeeyo. Waa fiiriyey boos in la gato $1,700 baa layska rabaayo US, anigana halkii dollar mahaayo iska dhaaf $1,700. Qof aan sugaayo maanta ay caawinayana ma jirto. Bas magaalada bambasaan imid, dadka suuqa bisineska wixii baan firfiiriyey. Gabar aan isgarnayna waqti horeeta ayaan helay un saaxiibo ahay. Gabadha baqaar nin ladan baa guursadooba isagu alaabta soo dejiyo. Baqaar baa u furay. Gabadha saaxiibtay gabadha salna waa isgaranay baba. Alaabta aan kaa qaada ku soo cadeeyo, alaabtaan soo qaaday suuqa subax walba meesha geryaamada banaandirga agtiisa utanga waa la raray. Ayaan kasoo kareystay qolka kareystay. Maxay ahaytay wiil ee naadeertayda dhashay guri u degan yahay baan qolka kareystay. Oo geryaamada cabkaas meeshaasaa jibi, meeshaasaana u dhow maaragtaa meeshii waxaan raadinayay yaallaan inaan meesha kasoo baxo. Nairobi waxaa jirtay habeena badan oon nolosh homeless ku noqday, oo intaan dabaq uraayo dabaq la dhaho korkiisa kor aan fiirin jiray cirka diyaaradaha eraboorka Jomo Kenyatta ka dowlahaya. Markaasaan dhihi jiray one day anigana diyaaradaas waan raaci doonaa, Afrika waan ka bixi doonaa. Markaasaa Ilaahay baa iska tala saartay, wax aad meel ku ogtahay ma jirto. Somehow Ilaahay waan baryaa, Ilaahay baan aad u baryay, Ilaahay baan aad u baryay. Niyadayda waxaan go'aansaday oo niyadayda Ilaahay ku adkeeyey inaan ka baxo Afrika, oo noloshaan taallo inayna isbedelaynin siduu reerkayaga wax kasta usoo dhuuskareeyo, soo barakaco quxunto u noqday, sida aanu rag u jirin, sida aanu qof noo maqan jirin, sida reerkayaga dhun maanta u tabreeraya. Waxa aan go'aansaday inaan ku calool adkaysto, inaan ama dhinto ama aan ka baxo. Horta markaa nolosha Nairobi ku soo adkaatay ayaan damcay South Africa inaan aado. Markaas dambe wax walba lacag baa kaaga xiran. Gabraan ilma adeernaayo nin taraag la qaayo baan ku iri. Ilma adeerta labaadna abaayad saar South Africa. Meelahaas waan usii socdaa, isii geeyay gaari kala reed kala dagaala. Gabadhii waaba iga masaarta, waxay tahay meelaha istranaagta ninkaaga rabta. Allah qofku markuu tabarta yaryahay ceeba badanaa. Aad ayaan uga fiirsadaa oon isaga ilaaliya inaan gabar ku xadgudbo ama aan aflagaadeeyo, because nolosha aan soo maray. Markaasaan marka aad faqriga tahay waxaad leedahay ceebo fara badan. Qof waliba kartidaadu ma muuqato, dadnimadaadu ma muuqato. Gabadhii saaxiibatay marka aan helay Nairobi, markay noloshii nagu adkaatay, gabdhuhu dhallinyarada joogta habeenka dhallinyara badan baa baxda. Waxaa la aadaa meelahaas gaalada bahalkii askara Bosniya kasoo noqdeen belaayo. Waxaan soo raadiyey ma ahayn waxaas, ma ahayn noloshaydu in aan Kenya dego iyo inaan Kenya ilma ku dhalo iyo inaan Kenya ku dhallinyareeyo. No, midna maayo. Hooyo waxaanahay caruurteeda barna qaaji silxuga soo dhintay, barna meel aan ku ogey, barna xoog looga qaatay oo reerkoodii faqri yahay, oon wiil iyo walaalqofa isku halleyn isoo ka dambeynaysa jir. Walaalkay midna waa waalaya, midna waa 10 jir. Rag intaasaanoo aabahay waa dhinta, allaahu naxariista. Faamiligayga dhisnaayo dhan uu isbedel. Marka colaadoo dhibkaasay leeyihiin, qabiil iyo problem iyo balaayo dhibkaasay leedahay, civil war dagaal sokeeya dhibaatada isu leeyahay. Qofkii dhibka soo gaaray unbaa garanaya adduunkayga dhan waa isbedel. Dadkaan qaanoo dhan waa isbedel. Baar dheer waa iska dadku reerkaygu qaxibu tagay ma ogiyo, ma garanayo. Waqtigaa ka hor weligood kaday iyo baar dheer midna ma aysan tagin.
caabud waaqda ma garanayna aanu dhalannay se very difficult waxa weeyaan qofku ehelkaagu meel kastuu joogo haddaad se very difficult meeshaadan garanayn qofku wuxuu garanayaa meeshuu garanayo dadku garanayo ku faraxsan yahay marka sheekada gadaal ayaan ugu noqonin gabadhi saaxiibaday Mombasa ayaan ilaah khayr badanaa siiyay alaabta kasoo soo bax meesha markitiga Mombasa haddaba waa ku yaalla hilibka lagu gado hortiisa ayaan arkay gabdha Soomaaliya oo bogsi baalka u yaallaan san saxaarado qudaarta maragta yaanyada iyo laga dejiyo alwaax oo waa ku ganacsanaya ana meesha iska soo dhigta horta marka horeda waxaan kusoo bilaabay dambiil baan kusoo guraya ku gadgada baastada ayaan shiishiidka saabuunta maxay ahayd tooy saliidda daasada bogsiyans markii dambe bogsiyaan meesha dhigtay dhowr jeer baa wiilal minashibya luqadda ma garanaya taasa kaaga dar dhowr jeer ayaa wiilal minashibya meesha dadku qelqeelaan u qelqeeliyaan wiilasha waa adu samhawa iskala hadl shanfarood labaa isaf kartaa markaasaan iska qosla qofka iska qoslayaan afka iska kalaaye iga gado ingiliisa waa xileebu raisana jaaba bastoni raisesana sa waxili markaa nairobian wax yar kusoo barta laakiin waxba saasa ma garanayo oo macno leh barta baa anoo ganacsigay ku wata oo waxay iska ganacsanayo alxamdulilah ayaan waxaan isbaranay gabar ilmaheeda aan family isku nahay ayaa meesha gurikirada aan la degana gabadhii ayaa maxay ahtay markaan horta ganacsanay xoogaa lacag helay ayaa la yiri xoriyihii waa la qaadaya banaadirgii baa la bilaabay in la qaado dadkii aada loo qaadaya markaasaan wiil aan madaarta saddexaad meelahaas hayno lahaa kaar haystay la igu sheegay naagii waxbana lahayn baan u tagaalay inaada lacag intanaan haystahay iga qaado haddaad rabtidna iguursa haddii kalena markaan tagna aan ku sii abaa sori baa laigu yiri waxay ma aragta kanimaaj adoo gabar marka lagugu qof ehelnimo ood baahantahay haddana markaad baahantahay wax kasta waad ka nugusha wax kasta cuqdad baa ku galeysa wax kasta wiig baata markaasa adoo dumar adoo haddana wax la-aana adoo haddana qofna ku garabsta adoo haddana wax baryaysa qofkii soo maray unbaa garanaya nolosha bas abaay waa ismaqli doonaa waxba hadda kuma sheegay waxba hadda diyaar maan amahadsantaan ku ere wallaahi anoo wejiga hoos u dadaayo aada weji xun ayaan kasoo tegay haddana ilaahay waa iska farxay waxaan markaasaan xooga saaray waxaan sigis baan guriga ka baxaa waxaan kusoo noqdaa seven habeenka baan baska soo qaataa giryaamada qofkii garanaya ba soo aadaay banaandiri markaan banaandiri uga soo dego ayaan ka lugeeyaa xaafada u lugeeyaa bas gabadhii dadkii dhalinyar habeenkii dhalinyarada dadkaygan iskala caweeya halkaasaan hooye iyo gabadhayd yareedan uga imid walaashay hooyaday u dhiibtayna wuxuu ku diraa maxay ahaytoy aan wuxuu ku diraa oon maxay ahaytoy anigana noloshayda kirada iska bixiyaa waxaana ka seef garayaa si aan booska u gato bas islaan yaroo iska shaqaysanaysa oo dhallinyaroo ordayso maxay ahaytoy dhowr wiil baa ila hadleen walaal qof kartilaatay qof wanaagsan baatay waa baxayna aan ku gursano markaan soo baxno aan kusoo qaadaynaa now mayaan ku iri maya ima soo qaadaysi bikaas ma doonayo aniga inuu qofna isoo qaado qofna inaan sugo waxaan rabaa inaan ani meesha ka baxo go-aan baan soo gaaray waxaan ku kalsoonahay intaan shaqaysto $1,700 inaan isku keeno oo aan baxo intaasna kenyana inaana cunug ku dhalin kenyana inaana ku gursan kenyana inaan waxmana dhex marin oon sidaa uga gudban safar ku aado go-aankan soo gaaray baa taasa go-aanka adagi wuu fiican yahay tii ilaahayna waa meesheedo salaadaydan iska tukadaa ilaahay baan baryaa lix maalmood baan shaqeeya maalinta axadda subaxii dharkaan dhaqdaa subaxii cabaar baan jiifaa dharkaan dhaqdaa markaan dharka dhaqda galabkiina badaan aada isku soo dabaasha wax isla gadno iyo dhalinyaraan wax isla gadgadno waa iska soo dabaasha meeshaydaan iska tagaa istareyska isaga soo saara markaasa waxaa taleefonku soo waxa taarki taar baa soo dhici jiray taar gabadhaadi kanay noqotay wiilka warba kama hayaaba dhimanaya iyo noolaa wax iga soo waramaya male gabadhaadi kanay noqotay gabadhaadi qoortay ka jabtay gabadhaadi cudur baa ku dhacay gabadhaadi waa dhimanaysa allah markaasaan iska ooya iska aamusa alla ilaahayo adaa farashfure markaasaan keligay iska geeraara ilaahay qadartiisa
wiil kasta guriga ugu yimaada ama shibaxaan ku idhaahdaa aboo am sor ani meeshan inaan ka baxaan u imid, lacagtii aan inaan boos gato ayaana shaqaysanaya, maxay ahaytoy anugu ilmana inaan dhalo ninna inaan ilkaan ku kursado uma imaan, ilmo waa dhalay waa ka soo tegay, qaarna fakhri iyo gaajo iiga dhinta, marka ilmo dambe ayaguna haddana gaajo iyo fakhri iiga dhinta, ma doono reer fakhriyana waa ka imid un anigu wiilu ah. Go-aankaygan dhexda marada ku xariista qooq iyo naagrini raad iyo kan iyo waxaas maskaxdayda kuma jirto, fikirkayga taa waa kaa baxsanta, go-aan baan ku soo noqday go-aankayga inaan gaaro, maskaxda amba aan dhinto taasaan niyadeyda ku jirto. Bes habeenada ka mida annagoo iska cashaynaynoo fadhino ayaa nin dhintay, allah u naxariisto, odagayga ay ilmo adeer qaraabo ahaayeen oo saaxiibana ahaayeen ayaa wuxuu qabay gabar anaguna guriga nala degan oonu saaxiibanahay oon isbaranay oon saaxiibanahay caruuraanu isku faamilinahayn dhasha. Markaasu habeen anagu caweyno nagu yiri abti maxay ahaytoy haddaad qof qiimo badan baa tah, waan maxay ahaytoy abtiow nin inaa ku guuriyaan rabaa nin noocayaad rabi lahayd. Markaasaan ku yiri abtiow ani nin hadda ma rabiye, waxaan rabaa inaan ka baxo meeshaan oo aan Maraykan iyo Yurub iyo halkaa loo cararayo aan ka aado, un reerkayaga wuxuu taro ilmahaygana wuxuu qabsadaan rabaa abti macaane. Ana xaaladayda weligay nolosheeda qof kama qaran, qof kasta waan u sheegayay nolosheeda inaan aad baan u baryaraa, dadka qaar badan ma aaminsanayn inaan afar cunug soo dhalay qof kasta, laakiin ana u sheegi jiray maxay ahaytoy aba soo baraw inaan aad baan ugu faraxsana inaan hooyo afar caruura dhashay ahay maasha allah tabaaraka, islaanta buuran baad arkaysiin fikarkii intuu maaragta isla hadalkayga batay wax taayni yar oo tabar yaroo dhoobun baana ilaahay baan kugu dhaartay maalin walba jimaastig qaar waxaan samayn jiray jimaastig maanta oo dhan galabka axadda markaan joogo ama badda ama banaag ama markaan xaafada waxaan samayn jiray jimaastig maxay ahaytoy oon maanta oo dhan isgadgadii jir. Markaasaan maskaxdayda meel baan ku xirtay meeshaas inaan gaaruna go-aankayga weeyaan, ilaahay oday maad koosunaata adaa go-aankayga ii suurtageli. Bas abtigaasaa ila hadlay marabti muuse allah u naxariisto. Markaasu sidaa bas waxaan ku yiri abti anay may abti ninba waxaan ku yiri anay haddaa nin aan israacayno oo dhoof ihayeelan waxaan raba ihayeena oo guursanaya oo israacayna hadday kaleetana waxaan ku eray waxaan shaqaysanayaa booskan kusoo ku dhoofayay lacagtan boos ku gadan lahaa, boos baan iibsanayaa abti guriga, waxaase aniga hadda afrika igama baxayso. Qofka bini aadmiga ah waa inaad garanaysid waxa aad rabtid, waxa aan rabo anigoo go-aankan burca ka soo degay waxaan kaga soo hameeyay inaan gaaro. Always I knew what I want, waan ogaa waxa aan rabo, waan ogaa waan diiday inaan ku satalgareeyo iska oo kay iraahdo oon nolosha markay adkaatay aan gifab gareeyo, waan diiday oo aan go-aankaygii bedelo ku iraahdo nolosha Nairobi waad adagtee bal Nairobi qolaad ku oyatid adkeeda nina ku siiyo no, waan diiday go-aanka asaga ah, waan diiday qof inaan baryo, waan diiday xooggaygan ku kalsoono si walba intaan yeelay, waan diiday inuu qof wiil anigoo kaleeta igu yiraahdo oo iguurso aan uurku yeelo markaan baxoon kusoo dacwoonayo, waa qof bini aadmi culays waxaan ku fikiray culays ilmaan ka imid inaanan ilmo dambe uguma soo rarin. I knew waa inaan caruurtayda uga soo tag, waa inaan noloshooda wax kasoo bedelo, waa inaan nolosha faamiligayga wax kasoo bedelo, waa inaan noloshayda aan bedelo. Shaqsiga bini aadmiga ah waa inaad fahamtaa in halka aad u socoto, halkaad rabto inaad gaarto. Waxaan idinla wadaagayaa noloshayda, qof kasta waqti yar ayaad noloshaada meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa aad gaarsiin kartaa ilaahay haddaad la tala saarto ood ilaahay barido, haddii aad go-aankeeda yeelato, haddii aad adkaysinkeeda yeelato, haddii aad fahamto maxaan rabaa, waadan qof iska daba meeraalaysta aadan noqonin maxaan rabaa, waa inaad fahamtaa what do I need, maxaan rabaa, maxaad baahidaada waa inaad adigu garataa, haddaanad garan baahidaada qofkuu garanayaa ma jirto. Bas adigu waan shaqaystay lacagtii hadda korna waan idinla wadaagaan umalaynaya anoo cidina beel uga dira mar cilmi waa jiran iyo layleeya wax uga dira noloshaydiina asturtay iyo baahidayda maxay ahaytay $1,000 lacagana markaas haysta $100 markaas waxaa lagu sarrafaa 5,000 iyo 500.
oo kenya mali ah aan haysta $10 oo US aan haysto oo 700 shaqaynahay maalinta dambaba. Alxamdulilaah abtigii baa iimid wuxuu yiri waxaad i warsatay oo ii sheegtay nin ku haya oo baxayaan ku helay oo asna xasuba ah. Sidii ayaan isku baranay aadan, sidii ayaan isku guursanay, aan aadan UN-ka u shaqaynayay alxamdulilaah. Marka horeba dhoof baa meesha loo keenay, xero kalaa laga keenay, sidii ayada ahayd Nairobi. Waxaan imid isla markii Faadamo markaan urkeeda yeeshtay, waxbaana laga qaadqaaday are wareber la dhihi jiray oo sawiriya wax la iska qaadayay. Markaan Faadamo 8 bilood ahaydna waxaan marnay caafimaadkii interview. Maxay ahayd tahay caafimaadkii baa nagu soo daahay, gabar baana lagu qabsaday inaa abtiday dhashoon anagu booska aan ku soo daray. 2 sanaana lagu haystay, 2 sanaan Saalax ku dhalay. Urkiisa ciid anoo leh ayaanu Kanada nimid. Markaa noloshayda waxay igu qaadatay December bishii 2019 2019-keedii ayaan ka soo baxay. Habeenka New York ka horreeyay ayaan ka soo baxay magaalada Bardheer, Maasuul Xasan ka soo baxay. Habeenka New York waxaan usoo hoyday Nairobi September 2000 ayaan ka soo baxay Kenya. Waxay igu qaadatay 2000 and 95 96 95 96 90 and 7 8 9 2000. Waxay igu qaadatay 2000-kii waxaan ka imid 9 bilood 5 sano iyo 9 bilood ayay igu qaadatay halkii aan rabay inaan Ilaahay isoo gaarsiiyo. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maalinta ayay noloshaydii iyo nolosha caruurtayda iyo nolosha faamiliga ii dhalayba forever ay isbedesh. Ilaahay subxaanahu watacaala mahada ha usugnaato, ilaahay mahada ha usugnaato maantay toole. 4 qof oo hooyaday aabahay dhaleen waxay dhaleen iyo waxaan sii dhalay kamida ayaa wada baasaboorro wadamadana haysato meeshay rabta ku mari karto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin noloshii faamiligayga waa isbedesh because waxaan aaminay inaan gaari karo, because waxaan aaminay meeshay Soomaalidu u socoto inaan tegi karo, because waxaan go'aansaday inaan baahi cid nooga baahi badani jirin. Dhoofkan dadku ku yaacaya la dhoofay, haddaba dhoof kaliya maaha. Wax kasta oo aad nolosha rabto, meel kastood joogto waxbaad qabsan kartaa, meel kastood joogto waxbaad gaari kartaa. Laakiin reality-gu muhiimku waxay tahay in aad fahamto waxa aad doonaysid, in aad dantaada aqoonsato, inaad maxay ahaytay fahamto. Marka aan dhalinyarada ahaa 100 wiiloo yaryar oo dhudhuuban oo reer Soomaaliya oo Soomaaliya isafkaranayno ka yimid or ayaa afka ii dhiibay oo aan ku guursada ilahay. Laakiin waxaanu imid iyo waxaan raadinayay iyo ninka aan maanta rabo inaan guursada ma ahaynka. Futurekayga ayaan raadinay, waxaanan fiirsaday dantayda futurekayga halka aan ka gaaray. Aadan aad iyo aad buu mahadsan, wuxuu ahaa nin rusheega ballantu ii qaaday iga soo baxay weyna ii suurtag. Waanan marka aan qiyaasay ama dadka yaqaanay aanan weydiiyeyna waxay ii sheegeen including gabadhaa aan ninka iskaaya baray uu qabay inuu yahay qof nin rusheega oo qowla qowlkiisa ka soo baxa. Marka waxa weeyaan it's not easy. Wiilka ku dhashay Kenya iyo gabadha ku dhalatay Muqdisho kusoo Soomaaliya ku dhalato Muqdisho kusoo korto dowladda Maxamed Siyaad Barre kusoo korto iskuul kusoo dhigatay inay isfahmaan, waad fahmi kartaan faqriga u dhexeeya maxay ahaytay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahad ha u sugnaato Nairobi. 5 sano iyo 9 bilood ayaan waxaan kusoo waxaa ilaahay noloshaydii anoon waxba wadanin, shilin wadanin, waxba wadanin, waxba meel ku ogeyn, qofna ii maqlayn. Ayaan imid maalinta Nairobi aan kasoo tegayay 5 sano iyo 9 bilood kadibna
nairobi waxaan kasoo tugay anigoo laba caruura iyo nin iyo future wanaagsan wato. Waan kasoo tegay waan im markii aan imid kanadaa timid markaan meeshaad u rabtaa timida iska fariiso ma aanan isdhihin nolosheyda qaybta kanadana waan idinka sheekayn doonaa. Qofka bini aadmiga anigu nolosheyda 5 iyo 9 bilood ayay noloshaas tubaar dheere uunan shilin lacag haysan inaan kasoo tago qofi caawinaynin aniguba reerka iyagu ay qofkiiba ugu tabarro iyo magaalada Edmonton waxay ugu qaadatay 5 iyo 9 bilood gudahooda inay noloshayd inta isku bedesho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baan aad u beri. Waxaan rabay ayaan go-aans fahmay maxay baahidaydu tahay baan fahmay, sideed noloshan u bedeli kartaa ayaan fahmay. Baahida iyo markaa tabar la-aanta iyo garab la-aanta ahaysa ma fiirina, waxaan fahamsanaa anoo yar weelkii ilaahay inuu bixiyo, ilaahay meeshu bini aadmiga kale wuxuu siiyo anigana inuu ii awoodo uu isiinayo ayaan ku kalsoonaaday. ilaahay baan baryay, ilaahay baan tala saartay, ilaahay go-aankaygina waan ku adkaystay. go-aankaygina alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waan gaaray. Qaybta kale waxaan idinka sheekayn doonaa markaan imid dalka Kanada iyo waqti yar iyadana 5 sano oo iigu horreysay Kanada, nolosha aan gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagayaa waxaasoo dhanna waxa ii suurtageliyey aniga waxa ugu badan oon u aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay qof ilaahay aaminsan. Qofka saaxiibka iigu weyn oo aan leeyahoon la tashada waa allihii aqalqay. Waxa ugu aan ku kalsoonahayo igu weyn waa allihii iabuurtay. Waxa aan aaminsanahay inaan shaqaysto wax aan rabana ilaahay aan marsado. Ma aaminsani in qaraabo wax badan lagu tirsanaado, ma aaminsani in bini aadmi wax la warsado, ma aaminsani in maxay ahaytay ma ihi anigu qof dumar fara badan waqti geliya oo la saaxiib la'ah, ma ihi anigu qof kasta i garanaya way garanaya. Mar kasta nafsadayda waxaa ii qorshaysan wax maxaa qabto, waxaan qabto waqtigaygu ma dhumiyo, waqtigayga ama balaan iyo talo iyo go-aan baan ku dhistaa waa ku fikiraa, ama ubadkaygaan ku korsadaa iyo reerkayga, amba waxaan ku fikiraa noloshaydu inay horey u socoto. Qofka bini aadmiga noloshaadu sida da-daadu u weynaanayso noloshaadu waa inay horey u socoto, noloshaadu waa inay korto. Midda kalena naftaada waa inaad barato inaad tiraahdo tankiyu tankiyu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadaa usugnaad, anam soo braad of myself. Naftayda aad baan uga faraxsanahay, aad baan ilaahay uga xamdi naqay naftayda, qofka aan ahay iyo horumarka aan gaaray, oon qofna iigu abaal sheeganaynin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaadan waqtiga dhuminin, waqtigaada aadan ku dhuminin, layma siin, layma yeelin, layma qaban, layma dhihin, heblaatari, don't waste your time. Intaasoo dhan faa'iida kaama soo geliso. Waqtigaaga ku xisaabta 5 sanaba naftaada inaad meel gaarto balaan garayso. Haddaad focus garayso waad gaaraysaa. Dadaala wuu gaara. Taasna muhiim waxaa ka faham waxa kaa maqan ee aad rabto. Ilaahayna bari kuna dhaqaaq. Wadadu markay adkaatana isku day sidaad corner meeshaan hadday isa soo xirto sidaad cornerka kale uga mari lahayd isku day. Give up garaynin oo hadhihin bes weeyaan ma qaban kara. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu intaan bini aadmi dollar u diraan wax taray ma xisaabsan, laakiin kitaab baan ka maraya. Inta aan Nairobi joogay weliga $10 inaan qof isoo dir aad baan ugu faraxsan. Haddaan dollar isoo dira baran lahaa maba shaqaysteenba dadkan ku tashan lahaa. Midda kale un rabo inaan idin sheego, ilaahiga ku abuurtayna bari waxa aad rabto weydiiso, iskuna tash. Awood aadan ogeyn inaad leedahay ayaa ilaahay ku sii baawar weyn baad leedahay. Wax walbaad qabsan kartaa, wax walbaad adduunyada aad bedeli kartaa haddaad isku tashato. ilaahay qofna wuxuuna handhalgarayn karin uma dhiibo, waxaadan handhalgarayn karin aadan xallin karin ilaahay kuuma dhiibo, laakiin kalsoonideeda maleeda, kalsoonideeda maleeda. Ilaahay intaad ku kalsoonaato naftaadana ku kalsoonaato ma dhaqaaqi kartaa. Maxaa lay oran iyo kibir meel kuma gaarsiinayo dantaada lagu seega. Aniga waxa noloshayda horumar i gaarsiiyey oo aan mar walba naftayda ugu faraxsan anigu been ma sheego ba kibro. Kibir iigow
realityga waa ka fog yahay wani qof kibir marka uu kugu jiro weliga runta iyo xaqiiqda waad ka fogtahay naftaadana been baad u sheegtaa bini aadmiga kalena been baad u sheegtaa waxaa marka aad naftaada marka aadan kibirsanayn eed ilaahay addoon yaroo ilaahay leeyahay inaad tahay adagtood ilaahay gacmaha u horsato ood dhibkaaga iyo wax walba ilaahay u sheegato ood isku kalsoonaatood waxaad rabto cidna aadan uga kibrin cidna aadan uga dantaada aadan ka kibrinaad hore ugu dhaqaaqdo ilaahay baan kugu dhaartay waxaad arkaysaa adoo leh alxamdulilaahi rabbilcaalamiin saaxiibayaal la socda qaybta labaad noloshayda waxaana sheekadayda mar walba idinla wadaagaya fididid adiguna wax walba taa keliya ma aan wax walba waad gaari kartaa qofka bini aadmiguna ceebtiisu waxay ku asturanta inuu asaga xoogiisa isku tashado inuu baahidiisa daboosho inuu noloshiisa soo saarto waana inaad ku dadaashaa si aad baahi bini aadmi uga maarami lahayd ood adigu u saraf garayn lahayd oo dadka kale wuxuu tari lahayd wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saxaabteyda youtube i love you